بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو ديال كسو دوادا برنامج تحناه وجماعة الصادعون بالحق وقوطة لغا شيء دادوينها لسعودة برامج تيدا برنامج كسو عيوان كسو يهي حريرك كدحية دعودة إسلامك إيوه ودادا لومرا يو تاس او ان كقادن انو سيرة نبي صلى الله عليه وسلم برنامج كسو حاسو قدبنية انيقا او اه إدريس عمر إسماعيل او احو بين كترسان جماعة الصادعون وحانا كو رئيسنا شيخ بشير شيخ محمد. اهلا وسهلا سودو شيخ بشير. والله شكرا. داو ديال كسو دواد حلقه الشناد اي ودميسي برنامج كي تحناها اي نو سعودي ما دام النبي صلى الله عليه وسلم ودي جري يا دولك يا دد يا دد دولكي سيفها ايجينيا سان دعوه الهي او غارسيو وحا دعدي ان اي دادكي سو حجيي سند كاس اي كمدا هايين لحنين او رير مدينة كدبنا اي كوقان عين نبيغا دعوديسي او اي روميين كدبنا ديب اي غلابتين مدينو سندكي دمينا اي مادين دادكالي او لميتوبان اه او يغو ودا نبيغا صلى الله عليه وسلم اي بيعالا غالين نبينا وقدري مسعب بن عمير رضي الله عنه سو دينته وبره سنه كخيغي اي ايغو 70 iyo 2 qof ah ay yimaadeen maxaa marka keenay maadaama muhiimada dhulka aan soo aragnay in ay daahdo hijrada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo ay ognahay in dib ku jireen dadka muslimiinta ah maxaa keenay sababta keentay maxaa weeye in aan fursadaas laga faa'iideysan oo hore aan looga haajirin dhacday waqti dambe in nabigu sallallahu alayhi wasallam uu haajiro magaalada Madiina. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin sayyidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ama bacd, jazaaka allahu khayra. Su'aal fiican weeye. Haddaan ka hadalno su'aasha intaanan gelin muqadimo yaran u sameyno, horta markaan anaga xikamta iyo waxaan saasaal yani macnaha loola jeeda markaan leenahay ma aha inaan leenahay sidan keliya weye inaan leenahay, laakiin waa Ilaahay caqli uu na siiyey oo uu yidhi feersh qofka raba inuu diinta Ilaahay dabaqana laa shaka inuu maskaxdiisa isticmaalo oo uu fahmo naskan iyo suu ku yimid iyo sababta keentay iyo si uu waaqici duruu yacni jawigii jiray intuu u fiirsado iyo duruufti uu jawigiisa intuu u fiiriyo oo uu dabaqi karo macna saxwey ma aha nusuus hawada iska sabeynaysa ma saxwey nusuusta waxay ku socotaa duruuf iyo waaqic ay ku socotaa sax islaamka axkaamtiisa marka la fiirsho dhanna dadka iyo tabartooda la fiirsho qofba wax tabar u hayo maanta waa laga rabaa beri tabar uma hayo waa la tixgelinayaa salaadii haddaa awoodo taagni ku tukaalay haddaadan ku tukan karin fadhi ku tukaa haddaa jeef ku saas qofka tabartiisa daa'im waa leeyahay ama shaqsi ahaado ama dadka muslimiinta majmuuc ahaan haddaan marka haddaan arrintan u fiirsanno marka la yiraahdo yacni dadkii nabiga calayhi isalaatu wasalaam suu xaq ugu sheegahay dadkii ugu horreeyey oo alle dacwada la dhaca oo koox ah waxay ahaayeen reer madiina reer madiina ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ilaahay baa adduunka qadaray dagaal baa hadda ka hor madiina meeshan la yihahdo waygo hor waxa lii jiray yasrib baa la jiray magaalada waxaa dega inaan khasraj iyo oosalka la yihahdo oo qabaaisha ansaarta ka mid labadaa qabiil aad aad isku rafaagin jiran sidii la jiray xarbi marka daran ayaa nabiga calayhi salaam ka hor dhacay intuusan nabiga calayhi salaam yacni xaqan dadka loo soo bandhigin oo hufa iska dhigeen ilaahay wuxuu qadaray marka nimankii madaxda ahaa nimanka madaxda ahaa weliga dacwada hortaagan badankood waa ku dhinteen dagaal ilaa laba nin baa la soo hareen oo ka mid yahay cabdullahi bn uy munaafiqa ra-iiska oo dhibka badan dadka muslimiinta u geysta raggii hor ukaa dad shaab oo dhalinyaro ah dhexdhexaad ahaa soo haray oo meesha hogaaminay shabaabkan waxay uga duwan yihiin dadka waaweyn waxa weye
dadka weyn waxay aad ugu dhagan yihiin mawruudka iyo aabayaasha iyo waxooda inta badan kama ku adagta inay ka go-aan. Laakiin qofkan maskaxdiisa furan tahay waxaa laga yaabaa inuu xaqa iyo wanaagga si fiican u arki karo. Walidaalika diinta weliga dadka waxaa raaci jiray shabaabkii dhalinyarada raaci jiray. Dadka waaweyn waa ruuxi ilaahay subxana watacala uu khayrka la doono, laakiin badanaa baa laga sheekay. Nimankii marka maadaama dhibkaas uu ku jiray oo dagaalkiina ilaa hadda ay aadaartiisa taagan tahay, waxay ka dhex arkeen nabiga calayhi salatu wasalaam shay ay ku kulmi karaan. Diintan hadday qaataan oo diintan ay wada yeeshaan, qabaaisha mushkiladu waa ka baxaysa. Anaga lafteena mushkilada soomaali nahaysata wey, qabiil aad iyo aad buu soomaali u rafaaday. Intaan maqli jirnay aabayaashan waxay ku dhasheen iyadoo dagaal isku hay, ilaa haddana waa la isku hayay. Dadka ugu dhowdhow baan isdagaalay, qabiil baan lagu diray. Diintii dadkaas iyagoo isdiraray walaalaysayna way sheeganayaan, wayna isu keeni laday iyagoo walaal ay qaal isku hayaan. Diinta inna marka waxba ka jirin aan haysano oo aan noloshii ayn ku jirin baa ka fahmaysa. Ay tahay jeefkeen noogu jirtaa mooye, nolosheenna waxa hogaaminaya waa colaada iyo qabiilba qabiilkiisa kale inuu xoogsado oo dad wanaagsan iyo dad xunba waa isleeyihin. Asalkana caqliga wuxuu keenayaa dadka wanaagsan ay gaar uga baxa inta xun oo inta xun la iska qabto. Saasal bani aadam caqligiisa ke caqli ahaan xasa dee loo figuro. Marka macnaha waxa waa nimankii magaaladii ay ku noqdeen sanadkaas dacwadii bay ku faafinayaan Madiina. Walidaalika 2012 iyagoo ahay yimaadeen oo ilaa xajka dadko dhan ma wada iman karaan, tabar iyo waxba hawl bay u baahantay. 2012 baa sanadkii 2012kii heer ay diyaar u yihiin maanta in beeca lala galo. Beecada ujeedadeena maxay tahay? Waa ballan gaara islaamka lagula ballamayaa iyo diinta in la qaato. Marka beecadaas waxaa la yidhahdaa beecatu nisa, oo nabi cala sal lla kula ballamay oo ah beecada ku qoran suuratul mumtaxina akhirkeeda. Yani diinta inay qaataan oo dhaqan geliyaan yaa lagula ballamay. Ilaa alla subxana watacala wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu idaa jaaka lmuminaatu yubaayicnak calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazinina walaa yaqtulna awlaadahun walaa bibuhtaani yaftarin wabayna aydin warjula walaa yacsiinaka fi macruuf fabaayicuna. Marka awalna maxaa lagu bilaabay inaad ilaahay u shirigeen, aakharna inaad ilaahay caasiin, inta kalena tusaalo markaas mujtamaca ka dhex dhici jiray oo aada u dhibadnaabaa lasoo qaatay. Taasaa lagula ballamay dadka, laakin dadkan dad manca iyo xoog iyo gaarima waa dad idinka ku dhaqma diinta, diinta dhaqankeedan tawxiidka iyo daacada iyo tafaasiisha oo mathaal tusaale looga soo qaatay oo liyada waxna zinaysan yani beenna idan yani samayn ballankii baa la galay, nimankii waa noqday ballan. Laakiin ballankan maadaama ay nimankan diyaar yihiin oo ballan la bilaabay, waxaa lagu daray raggii hore nin ka mida oo macalin weynaaday oo laakiin dhalinyara oo Muscab bin Cumeyr leh ayaa lagu daray sanadkaas Madiina soo joogay ninkaas. Raggii waa weynaa odayaasha qabaaisha u ahaa oo dhan waagaas soo islaamay, si fiican buuna qaari baana la dhihi jiray oo waxaad fahmaysaa diintan asalkeeda waa Qur-aanka. Marka ninkan muqri baaba la dhihi jiray, waxa weeye dadku Qur-aanku akhriyaan macna, sababta ninkii yimaado dacwo u yimaadaba waxaa horta waxay dhegeysa markuu soo fariisto Qur-aanku akhriyan. Dadkan luqadii u dhasheen marka qur-aanka waxay fahmayaan inuusan ahayn war caadi ah, sida qof dabiici ah hadduu qur-aanka dhegeysto waaba rumaynaya, jinkii baaba rumeeyo. Alla subxaana watacaala marka waa dadkii asalka carabta ahaayo u dhashay wey. Magaaladii Madiina oo dhan guri uusan dacwadii aysan gelinba male, 72 timir baycadii rasmiga ahayd oo lagu guuri lahaa waa raggii laga xiray. Marka waliba baacada ina cusleed waxaan ka fahmayna hadda nabi calayhi salatu wasalaam yani cabaas baa soo raacay waqtiba u sheegay hadda meel fiican buu nabi rasuulka jooga hakaxaynina hadda haddayna celin keen hadda iyagii laftooda isu dardaarmeen war hadhow haddii nala soo weeraro oo carabo dhan ay nala soo dagaasho ilaan dad dhan buu ninkan ka dhashay dadkii baad kaga baxday oo la dirahay berri marka waa laidin soo dagaalaya haddii hadhow marka sharaftiin iyo madaxdiin ila laayo adiga doontaa war ninkan dhibka noo keenay yacan naga saara haddaba meeshiisa ayaad cududaan uga helaysaan ilaahay iska daayo way diideen ansaarta
waxay yidhaahdeen marna wax ku darsan mayn bis hal unasha ya rasuulla adiga wax yani shardi samaysaan shardi ma samayn maxaan leenahay haddaan sidan yeelo shardigu nabigu u sheegay calayhi salaam inaa xaqa ilaahayna raacdaan kuna dhaqantaan ana aad iga celisaan wax alla wixii rin ciyaalka inaa ka celinaysaan maalana an facalna dalik aljanna khalas rabixa albeycu laa nastaqiil laa naqiil waa nastaqiil ka noqon mayna le beecana waa liibaani waa ribxay macna ku libaani adigu siday bay nimanka kusoo tageen hijradii marka markaas kadib ay bilowday maxaa marka keenay su-aasha iman karto hadda ay weydiisa wey maxaa keenay in laba sano loo kaadiyo lixdii inna ugu horreysa maadaama ay raaceen maxaa loo soo raaci waay ilaahay subxaana watacaalana ma farin nabiga calayhi salatu wasalaam xikmad weyn bayna ku dhisan tahay waxa weye war dadka ka dambeeya ninkan lixdan hadday aadaan horta yaa raaci doona yaa diidi doona lama yaqaan laa niman dhalinyaro ku yimi qabiil dhan baa ka dambeeya qabiilkii marka xaq u sheegaan in lasoo mucaarada u dhici karto lasoo dhagaxyay hadda ka horna way dhacday niman qabiilkooda xataa meel weyn ka joogay oo markay dileen la dilaaja markay tageen oo xaqi dadka u sheegeen dad baan xaqa maqli karin marka horta bal iyaga iyaga horta ha soo kala baxaan ha soo fahmsiyaan 12 markay yimaadeen oo beecadii lala galay beecadii hore kuma dhisnayn naga celiya wax leanna dadki waxay u bahan yahin tarbiya u bahanyahin xaqi xataa hadday in badan raaceen tarbiya wax layaado daarulaqam waa taa hadda kor kasoo sheegtay daarulaqam hawshii lagu hayay yaa la rabaa nimankan si sareeca in loola maro marka daartii maadaama hadda daar lala dhumanay aysan jirin oo kulli adwaartood dadka muslimiinta loo bandhigayo nin daartii oo dhan ku wareega oo meel kasta taga oo xaqa sheega ayaa loo diray ninkii baa dadkii u sheegay xaq way fahmeen beycadan waxay ku galeen calaa asaas dadkan waa tarbiyadiin leanna nabiga calayhi salaam wuuba ka ogaadayba markii la wada hadlayay say u hadlayeen yaa laga fahmay leanna mar waxay soo jeediyeen yaa rasuullahi meeshan kuu kaadin kari mayne waa inaan daarteenna aad noo raacdo iyagaaba soo jeediya marka waa qodob qodobka kale waxay yidhahdeen hadda yaa rasuulla iska dhaaf xataa dhow hadda haddaad rabto reer mina inaan kula jeedsano siyuufteena oo caawa aan shaqo ka qabano habeen bay meel mugdi isugu yimaadeen caawa reer mina intaan ku jeedsano shaqo inaan ka qabano haddaad doontaan haddaan yeelin maya taasna lama farinfiyo macnaba diyaar si u yihiin keliya waana ballanka ay ku qaadeen xataa haddii nimanka madaxdooda la laayo oo eber iyaga laga dhigo inaysan marna nabiga sii dayn calayh ballankaas inay qaadeen waxaa ku fahmaysa nin sacid sacid bin rabic liyo oo saxaabi ah jiray oo dadka uxud ku dhintay ah isagoo naftii ay kasii baxaysaa loo tegay nabiga markuu yidhi dadkii dhaawac ahaa soo fiirshay wixii dhintay dardaarankiisii muusan ka daataan maxaaskiisa iyo ilmihiisa oo hadhow xataa la isku qabsan doono oo xalka xaggiisa ay soo gelayso taas laakiin muxuu ka daataan wuxuu yidhi war ansaaro waxaa idin leeyahay buu yidhi yacni nabiga horta xaalkiisa ka warramay waa fiican yaha la yidhi wuxuu yidhi yacni laa cudra lakum cinda allahi ilaahay cudar agtiisa ka heli maysaan in khulisa ilaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam wa fiikum caynun tatuf nabiga haddii la gaaro oo wax la yeelay idinkoo hal qof oo nool oo idin ku jiro cudar heli waa dad halkaas ballanka uga gaarsan yahay maa marka macnaha waxaan ka wadaa ballankii bay saa u qaateen oo saa ay u fuliyeen marka dadkii dad la mustawa ah muhaajiriinta imanaysa dad la mustawa ah baa la diyaarinaya hal sanaan lagu diyaariyey sanadkii hore nimankaas lixdaa loo daayey kadibna waa loo soo haajiray meesha inay saas tahay waxa u garanaysa markay yimaadeen walaalnimadii meeshaa ka dhacday taarikhda laguma arag in nimanka yihahdeen xoolii baan inaga qaybsanayna beerteeda nus baan kaga dhigaya nus qaado haweenkayga oo ku furaya taarifta guursa wax walaalnimo la arkin o saasaa islaam ku dhismi karaa oo walaalnimadaas wax walba qofka waalidkiis ka jecliy ilaahayna subxaana watacaala wuxuuba ku tilmaamay oo ku ammaanay waladiina tabawau daaro weli iimaan minqable iimaanka xataa inay degeen ayaa laga cabay marka dadka tarbiyahaasi u baahan yihin dhul keliya lama rabo dhul dad aan waxba hayn haddii aad u tagto hadda waxba ku celin maayo hadda alwaxo eber aho geed yani bolol aho eber aho haddii aad
تاسك سو قاد صح ساسا لو جيبن كار لكن دد ولا ادق او اسو هاد اسو ما لا سو كان حق في عم بيلين اي صح مرك ان حق اللي سو كان لو باهي صح دول فري او ددك كذا اي لو حكومه صح لو باهي ددك يا الى شنو يا مرك او نفتودي بك جعلين دين دا الهي صح مرك رقي قيبت اللباد وانصار تبوحين لها صح يعني لا ما دين دد ام دد يعني ركي نسيم بس حتى ركي كفاني كرم بر بر مركي اللي تخافوا ركي نوم بحبيني صح مركاسة وحلوش يا أسارت حيا بقى ياب كده كم أنت يو عبد الله يقول هي إن بدل كفاء يستوضع معي مهاي وحليلي خلافة الروح إسكال هالي المهاجرين صح الكبر أنت كاسين نبى وهيد مركي حتى النبي يقول أنت عليه الصلاة والسلام عقلك وحكيني خلاف صح سيد ذلك اللي وروك أنا قاعد إسكاله أول بيدك وحيدا قحوتي أيضا صح مالك راك تمادن أرتق صح لكن ما تتكلم ضد المسلمين إيمان إيمان لا هي كتاب كثير كصعدة صح نبي عليه الصلاة حديث مرك الله شيء وهو قام زمان ولذلك أي خلافة دي أبو بكر قبطي عمر أقدم بي عثمان أقدم بي علو وأنا ضدك واحد إيمان تفهمين صبت إسلام كمان اللي فهم زين صح وحلق فيرنا يا كلية ده أنا كلا غفير مرك ضدك هذا وحوي وحقول لك من مرك مهاجر نزدحي طبعا كل سواه جري صح وحقول لك من معنا قال الإشكو أمر النبي عليه الصلاة وسوها جو نفسي سيو كسو بما يوكل مش صوب ضد بوجود مش صح الله أعلم جزاك الله خيرا جزاك الله خيرا شيخ بشير داو ديال هل كاس وحا نوغيك برنامج كي تحناها اي انكور سنني شيخ بشير شيخ محمد او كساب سنة حرير كدحية دعوة الإسلام كا يو wadada lagu hirgelinayo waxaan soo aragnay tusaalooyin badan oo ku saabsan seerada nabiga sallallahu alayhi wa sallam waxaan rajaynayaa in aad barnaamijkaas ka faa'iideysteen oo aad idin anfacay ila barnaamij kale aan ku kulmin doono waad mahadsan tihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh